بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذن هانتين باخيارتا هوذا نغالا سعوتاي كسو دوادا داوذا يال واربحين نوغاه لينوها دوال لإدمو وراركي ودن بيه دغالا دا حوغان كسعونا يديغان كأرامادا ودولة دا فدرالك إيتوبيا دغال آذي حوغان أو آي قيب كيهين إذا مادا ديغانا دا اي كوقاد إسلام مركاسينا لدونيو إن ماشا لوغا سارو جبهد دا حورين تا أرمية اي أولا daawada yaal warbixin faafahin dheerad ayaynu ka bixin doonaa haduu Alla idmo warka ku aadan dagaaladaasi maamulka deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna si adag waxay uga hor yimaadeen waa qoraal ama warqad ay soo saartay shirkadda korontada ee dalka Itoobiya taasi oo ay ku sheegtay in dadka Soomaalida aysan shaqada ku soo gali karin dharka ayaga ay gaarka u leeyihiin ee hidaha iyo dhaqanka amaba dharka kale dadka muslimiinta ay isticmaalaan ee diraacyada iyo dharka markaas la isku qariyo maamulka deegaanka Soomaalida ayaa si adag arrintaasi uga hor yimid faafahinayaynu ka bixin doonaa haddii aan la idmo dhinaca iyo Soomaaliya maamulka gobolka Gedo ayaa jawaab aad u adag waxay ka bixiyeen hadal ka soo yeelay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Nadoobe habeenimadii xalay ahayd uu ka jeediyay magaalada Kismaayo isaga oo la hadlay baarlamaanka cusub ee laga soo doorto maamulkaasi Jubbaland qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan warkeenan taariikhdu waa 11ka bisha 4aad 2022 waana galabnimo ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan aynu ku bilowno haddii ugu horreenba daawadayaal aynu ku bilowno dagaallo aad u xoogan oo dawladda federaalka Itoobiya ay ku qaaday gobolka Oromada ee dalkaasi oo la doonayo in laga sifeeyo jabhada xorriyadda Oromiya ee Ola ayaa ka sii soconaya maalintii saddexaad gobolka Oromada dagaalkan oo la sheegay in uu amarkiisa bixiyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa ku fiday gabi ahaanba gobollada iyo deegaanada Oromadu ay degto waxaan la sheegay in dagaalada ugu xoogan ay ka socdaan xadka aadka u dheer ee ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromada degmada Hudhad oo ka tirsan gobolka Daawo ee deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in agagaarkeeda dagaalo xoogan ay ka socdaan iyadoo oo tuulooyinka degmadaasi hoos yimaada oo buundada weyn ee Toga ee wabiga Daawo marta ay ka mid tahay ayaa la sheegay in dagaalo aad u qaraad ay ka socdaan dagaaladani oo ah kuwa lagu qaaday jabhada Ola. Ciidamada Soomaalida deegaanka ayaa la sheegay in aysan si rasmi ah dagaalada u galin laakiin waxay buux dhaafiyeen xadka Oromada iyo Soomaalida oo ah dhulka dagaalada ugu xoogan ay ka soconayaan. Dhulkan ayaa waayihii dambe waxaa gacanta ku hayay jabhada xorriyadda Oromiya, waxaana la sheegay in gudaha deegaanka Soomaalida jabhadaasi ay wax ka soo gaareen. Ciidamada maleeshiyaadka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay qaarkood in ay dagaalka ku jiraan, inkasta oo xaqiiqooyin rasmi ah aan lahaynin, laakiin waxaa dhab ah in ciidamadu ay u tallaabeen dhinaca xadka Oromiya sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Hudhad oo xidhiidha aynu la sameynay. Dagaalka waxa uu ka soconayaa dhul aad u badan oo ka tirsan deegaanka Oromada. Dagaalkani ayaa gobolka ay ugu badan tahay jabhadu ee gacanta ay ku hayso ee Oromada ayaa lagu magacaabaa Guji, waxaa kaloo iyadana jabhada xorriyadda Oromadu ay gacanta ku haysaa inta ugu badan ama qaybo ka mid ah gobollada iyagana lagu kala magacaabo Arsi iyo Nageyla oo ka mid ah iyaguna dhulka dagaalada xoogan ay ka socdaan. Meelaha dagaalada ugu daran ay ka socdaanna waxaa ka mid ah meel iyadana magacaada lagu sheegay Eeldaalo ilaa iyo meel kale oo iyadana lagu magacaabay Dalow. Inta u dhaxaysa Mooyaale iyo Nageyle ayaa la sheegay in dagaalo aad u qalaad ay ka socdaan. Dagaalada ugu sii daranna waxaa ka mid ah meelaha kale ee ay ka socdaan Laami, Dareema, Lajoma oo dhammaantood ka tirsan gobollada Oromada. Waxaana la sheegay dhulkan dagaaladu ay ka soconayaan in ay yihiin xadka ay wadaagaan Oromada iyo Soomaalida oo markii hore ay gacanta ku haysay jabhada xorriyadda Oromiya. Dagaaladani ayaa ah kuwa ay ka qayb qaadanayaan ciidamada militariga Itoobiya, ciidamada federaal booliska ee dalkaasi Itoobiya, ciidamada deegaanka Axmarada, ciidamada deegaanka Oromada, ciidamada deegaanka Sidaama iyo waliba ciidamo kale oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya, kuwani oo loogu talagalay in ay meesha ka saaraan jabhada xorriyadda Oromiya ee Ola. Abiy Ahmed ayaa maalinimadii daraato isaga oo xidhay dareeska ciidamada militariga dalka Itoobiya ku dhawaaqay in dagaal lagu qaado gobolka Oromada si loo sifeeyo jabhada xorriyadda Oromiya ee Ola
oo ayada dawladda Itoobiya ay u taqaano in ay tahay jabhad argagixiso ah waxaana si toos ah loo beegsanayaa goobaha ay jabhadda ku nooshahay wararkii u dambeeyay ee aan helayno ayaa sheegaya in jabhadda gooba ay ku sugnayd ay qabsadeen ciidamada huwanta ah ee duulaanka qaaday waxaana gacanta lagu soo dhigay ugu yaraan sida dawladda Itoobiya ay sheegtay 43 ka mid ah jabhadda xorriyadda Oromiya oo nool oo dagaalada goobaha ay ka soconayaan lagu qabtay jabhaddu ma aysan ka soo saarin war rasmi ah dagaaladaasi dawladda federaalka Itoobiyaana war rasmi ah kama aysan soo saarin laakiin waxaa xaqiiqa in dagaalada qaraar ay ka socdaan xadka ay wadaagaan inta ugu badan canfart ee Soomaalida iyo Oromada dagaaladani ayaana kuwa meesha looga saarayo jabhadda xorriyadda Oromiya ee Ola ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa dadka warar kala duwan ay ku sheegayaan iyada oo qaar ay sheegayaan in dagaalka ay ku biireen halka qaarna ay sheegayaan in xadka ay joogaan oo ciidamada milishiyaadka ay u tallaabeen dhinaca dagaalada laakiin ciidamada liyu booliska ayagu aysan wari dhankaasi u tallaabin tasiilaadka iyo waxyaabo kala duwan ayay ka caawinayaan ciidamada federaalka iyo kuwa kale la socda ee dagaalka ku jira kuwa Soomaalidu waxaana ay xileen xadka si aysan jabhadda xorriyadda Oromiya ugu soo tallaabin dhinaca Soomaalida waxaa la sheegayaa in si weyn loo baxsanayo jabhadda Ola oo iyadu wayay u dambeysay ku badlaynaysay agagaarka iyo deegaanada gacanta ay ku hayso kuwaasi oo u dhow xadka Soomaalida oo waayihii dambe ay isugu soo biyashubteen sidoo kale jabhadda Oromada waxay gacanta ku haysay Mooyaane deegaanka hoos yimaada oo xadka Kenya ay la wadaagto Itoobiya inta badan iyaguna ku xeeran halkaasi oo marar kala duwan dagaalo ay ka dhacaan isla markaasina ayadu jabhadani ay canshuurta dadka uga qaadi jirtay lama garanayo halka uu ku dambeyn doono dagaalkan laakiin dawladda Itoobiya ayaa dagaal xoogan oo aan loo kala hadhin waxay ku qaaday jabhadda xorriyadda Oromiya ee Ola dhinaca kale maamulka deegaanka Soomaalida ayaa si adag uga hor imaaday war ka soo yeelay shirkadda korontada laanteeda deegaanka Soomaalida xukuumadda DDS waxay si adag uga hadashay hadalka ka soo baxay wakaaladda korontada adeega ka bixisa deegaanka Soomaalida warqadan wakaaladda adeega korontada laanteeda magaalada Jigjiga ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in aan shaqada lagu iman karin dharka ay xidhaan dadka muslimiinta ah gaar ahaan dumarka amaba dharka Soomaalida ay gaarka u leedahay ee hidaha iyo dhaqanka warqadda ka soo baxday wakaaladda adeega korontada laanteeda Jigjiga waa warqad gaf ku ah dhaqanka diinta iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed waana mid ujeedo siyaasadeed laga leeyahay waxaa sidaasi yidhi wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida maanta ma ahan xilligii la iswanaan jiray ee waa xilli uu dalka oo dhan ka jiro isbeddel loo siman yahay marnaba gargoortan kama gelayno gafka tallaabada ku habboon ayaanuna ka qaadaynaa ma ogolaan doonno in xadgudub gaar ah lagu sameeyo dadkeenna warka ka soo yeedhay shirkadda korontada waa mid aynu ku xisaabtamayno oo aynan marna ka tagaynin waxaa sidaasi yidhi wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid oo war arrintaasi ka soo saaray sidoo kale waxaa isaguna arrintani ka hadlay Cabdifataax Sheekh Biixi ama xildhibaan Cabdifataax Sheekh Biixi oo ka tirsanaa wasiiradii hore ee deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Cagjar ka soo shaqeeyay waxa uu sheegay in uu la hadlay nin Soomaali ah oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda korontada ee dalka Itoobiya gaar ahaan qaybta Jigjiga waxa uu yiri waxaan u sheegay arrintaasi in ay tahay gaf iyo xadgudub aad u daran oo lagula kacay dadka Soomaalida ah iyo qiyamkeeda waxa uuna igu jawaabay buu yiri in arrintaasi ay tahay mid qaldan oo si qaldan u soo baxday aanana loogu talagelin in ay baxdo isla markaasina waxaan kula taliyay buu yiri in warqad rasmi ah oo raalligelin Soomaalida lagu siinayo ay soo saaraan haddii si qaldan warqadaasi markaasi ay ku soo baxday waa uuna iga aqbalay ayuu yiri xildhibaan Cabdifataax Sheekh Biixi marar kala duwan ayaa waxyaabo ka dhan ah xuquuqda aadanaha waxyaabo ka dhan ah bini'aadminimada waxyaabo ka dhan ah Soomaalida ay sameeyaan Itoobiyaanka shirkadahooda kala duwan waxaana ka mid ah tan korontada midda bangiyada ta isgaarsiinta waxayna sameeyaan waxyaabo markaasi si toos ah loogu durayo Soomaalida taasi oo u muuqata in ay u barteen in Soomaalida la iska dhibaateeyo wixii la doonana lagula kaco laakiin markan maamulka deegaanka ayaa u muuqda in ay dadaalayaan aysanna ogoleyn waxyaabaha markaas daruuriga aan ahayn ama waxyaabaha qasabka ah in la sameeyo wax aan ka ahayn oo kali wax aan ka ahayn inaan lagu sameyn karin Soomaalida
dawladda federaalka Itoobiya sharciga u degsanaya waxa uu qirayaa in qoomiyad walba ay isticmaali karto waxyaabaheeda gaarka u ah sida hidaha iyo dhaqanka hadday maryan yihiin iyo haddii wax markaasi ficil ahaan loo sameynayaa yihiin in afkooda ama luuqadooda ay waddankooda ama deegaankooda ku isticmaali karaan. taasina waxa ay muujinaysaa xuquuqda ay Soomaalidu u leedahay in ay dharkooda muslimiinta iyo kan kale ee dhaqanka intaba ay u adeegsan karaan goobaha shaqada. shirkaddu waxa ay iyadu sheegtay shirkadda korontada in goobaha shaqada aysan la iman karin dharkaasi dadka xidha ee dumarka muslimiinta, waana mid iska cad in ay tahay mid lasoo xawilay oo loogu dan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. dhinaca kale, intaasi haddii aynu ku dhaafno jigjiga, dalka Soomaaliya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe xalayta khudbad dheer ka jeediyey magaalada Kismaayo. khudbadiisa waxaa ka jawaabay maamulka gobolka Gedo. hadalka ka soo yeedhay maamulka gobolka Gedo ayaana ahaa sida tan: samayo laakiin muhiimadda anigu qodobkii ugu dambeeyey oo uu ka hadlahayay oo ahayd 16 kursi ee deegaan doorashada oo lahaa si xor iyo xalaal baa loo dooranhayaa, meesha caalamkana goobjoog bay ka noqonaysaa. 10 qof ama 20 qof bayse soo sharaxda hadday rabto. qodobkaasu aada ugu rafanhayo ujeedkiisa waxa uu yaaqin isaga iyo ra-iisul wasaaraha Mr. Roble oo uu ka laadicinayo waxaa jirtay in kuraastii deegaan doorashada labaad in lagu qabto magaalada Muqdisho oo halkaasi la geeyo. waxa uu leeyahay caalamkana ka soo qaybgalayaan waxa weeye afisyoro kuraastii deegaanka in lagu qabto, inan qorsheynayo weeye oo maartay qiyaaradaas iyo qaabdarradaas iyo waa wax dee u dhashay weeye. laakiin madaxweynaha meel uu ku sheegay ma jirto in magaalo kale oo aan gobolka ahayn lagu qaban doono, marka adiga xageed ka keentay Muqdisho lagu qabanaya? may magaalo kale kumaba qaban kara dee macnaha dadmiciisi baan ka hadlaya ku hadlaya walaa beesha caalamka joogayso xor iyo xalaal waaye 10 qof ay isdiyaarayso. waxa uu sheegahay macnaha waxa weye waxyaabaha uu ka dhaadhicinahayay ra-iisul wasaare Roble jiray iyo isaga isusha sheegayeen. marka deegaankii gobolka Gedo xor ah oo 8 degmoba ay xor tahay, in maanta waxa weeye waxaas uu maamahdo waa mistake labaad oo uu sii galayo weye. laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu doonayo in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah, marka maxaad ku diidaysaan doorasho xor iyo xalaal in halkaa ka dhacdo? annaga hadduu Axmed wax xalaala noo tilmaamayo waaba khayr weye, waaba ilaahay maad waa weye, waa wax cajiib ah weye. marka meesha doorasho xor iyo xalaal way ka dhacaysaa Garbaare, wayna ka dhici doontaa insha allahu. laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay in shirarkii dhusamareeb ilaa kuwii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacayay ay weligood taagnaayeen in gobolka gacantiisa lagu soo celiyo oo gacanta Jubbaland uu soo galo. marka maxaad ku diidaysaan inaad nidaamka Jubbaland ka mid noqotaan doorashadan lasoo gabagabeeyey? annaga Jubbaland annaga ah dalkana waa Jubbaland, waxa la isku haysta maamulka weeye. haddii Axmed Madoobe la cayrinhayo iyo haddii Lusukan la darahayo iyo haddii isla joogana la leeyahay iyo haddii maamulkana aan samaysanayno, waxay u taallaa waxa weeye marka xukuumadda la dhiso la hagaajiyo dalkii doorashada uu galo doorashada la doortay kadib guddiga la qabtay baa Jubbaland isu raadinaya. waa intaas weye heshiis emaane wixii ayaga in la soo hormariyana maaha, haddana inuu ka hadlo maaha. heshiiska wuxuu saxiixay 17 September Axmed isagoo Garbaare anigana aana Kismaayo taker in laysu kaana keenana guddi baa loo sameeyey. marka waxaas inuu ku carwoosaado maaha, in marka marba meel uu dhigana maaha. Garbaare, doorashada haddaysan ka dhicin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo Soomaaliya inaysan ka dhacin doorasho. marka maadaama Garbaare aad leedahay waa inay doorashada ka dhacdaa, doodsa ay ka taagan tahay oo Jubbaland ay leeyihiin ma tegi karna halkaas, maxaad ku diidaysaan in magaalo kale oo gobolka ka mid a la geeyo doorashada? haddii heshiiskaba kuma jirto, Axmed waa raadiceel waaqbu yiri waa aadahaya, xamartaanu leeyahy waa soo aadahaya, marba meelbuu ku carwoosaada. waxaas wax jira maa, heshiiska kuma jirto. heshiiska laba deegaan doorasho weeye, labada deegaan doorashona meesha la yiraahdo Garbaare, doorashadii inay ka dhacdo weeye waxaa la falay, guddiyaa la sameeyey, maxaaba imaasho hebel iyo hebel hadda ka booda maxaaba lagu falay, guddi baaba la sameeyey. guddiyada doorashooyinka imaanahayo ayagaa hawsu wadahaya, liistada diyaarnahay, dadka isu keenaya doorashadana qabanahay, cidda kor joogtaana way imaanaysa, cidda danaynaysana way imaanaysa, cidda ergaana way imaanaysa. taas marmarsiye ma ah, mid marmarsiye keenaysana ma ah. madaxweynuhu wuxuu leeyahay 16 kursi ee Gedo taal laga maarmi karo oo cidna ka tegey mayso, marka idinka ma fududaynaysaan in doorashada la qabto? annaga doorashada diyaar baanu nahay, waxaan u maleynhayaa idaacaddan b b c-da wax badan baan ka sheegnay, meel wal baan ka sheegnay, doorashada diyaar baan u nahay, guddiyada inay yimaadaan, cid kasta ay timaado loo yimaado doorashadaas inay qabsoonto, annagu diyaar baan u nahay, waana